Mudanaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa madaxda sarsare ee dalka waxa ay ka dalbadeen in la soo xaqiijiyo dhismaha imaaraadka carabta ee saldhigga militariga ay ka yeelanayso magaalada Barbara ee Soomaaliland. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in madaxda sarsare ee dalka ay ka dhowr sugayaan sababaha keentay in imaaraadka carabta saldhig militari oo ka yeesho magaalada Barbara ee Soomaaliland, iyadoona imaaraadka carabta muddooyinka aynu soo dhaafnay uu la kulmayay qaar ka mid ah madaxda ugu sarsareysa maamul goboleedyada dalka ka jira.